Ma odio el curso de tomada al sitio medio, cuando la gente ya no me asustó eso, es que capsaron con el foro de Tower, que yo te envié. Robo, Mukdisha, Ad, Hugan, Kandai, Jin, Ad, Uwen, Open Pure, es la marca de Sena, Uharele, y hay dat, Badan, Amaila, Lava, Hof, Ayakut, Ente, Ayat, Le, hay. Robo, Ad, Hugan, Amgarda, Mukdisha, Escosakot, Ki, Gadi, Kahayere, es la marca de Sena, Wendoin, Ki, Merdola, de Say, Gibi, Ahamba, Borbro, Gaste, Sayashe, Warrek, Uden, Bayaka, Sobahia, Wahaso, Bahia, Fafa, Hino, Horna, oo ku saabsan qarax ee oo ku saabsan qasaaraha ka dhashay roobab xoogan oo galabta ilaa caawa ka socday magaalada Muqdisho ee nawaaxigeeda. Roobabkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu aad u xooganaa. Roobabkan lagu tilmaamay kii ugu xooganaa ee muddo sanado ah ka da'ay caasimadda ayaa saameyn kala duwan ku yeeshay nolosha qeybaha bulshada qaarkood, isla markaasina dhammaan gaadiidka ee dadweynaha halkaasi ku istaagay. Jidadka magaalada ayaa haawanaya caawa kadib markii ay aad u yaraadeen gaadiidkii iyo mootooyinkii bajaajka isticmaali jiray habeenkii oo dhan sababo la xiriira jidadka qaar oo daadadku ay jireen iyo dhaqdhaqaaqa dadka oo aad u joogsada ama aad u yaraaday, isla markaasina roobku aad u xooganaa meel kastana waadiga ama biyaha ay qulqulayaan. Ugu yaraan laba ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen roobabkii caawa. Sida ay warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo qaarkood ay ku sugan yihiin goobta oo dhibaatada ay ka dhacday. Mid ka mid ah labada qof ee geeriyooday ayaa la sheegay inay ahayd haweeney ka dhacday mooto bajaaj oo ay la socotay oo daadadka roobku ay ku qaadeen meel ku dhow laami yaraha Soobe, isla markaasina biyihii ay qaadeen sidaana ay ku geeriyootay. Labo qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay markii uu soo dumay dhisma ku yaalla xaafadda Yuusuf Al-Kawneyn ee degmada Boondheere, kuwaasoo muddo saacado ah ay ku qaadatay in laga soo saaro burburkii ay ku hoos jireen, isla markaasina khasaaraha sidaa ku dhaawacmeen. Roobabka ayaa sidoo kale caawa burbur xoogan u geystay qaar ka mid ah wadooyinka sanadaha dambe dib u dhiska socday lagu sameeyey ee magaalada Muqdisho, waxaana jidadkaasi ilaa hadda la xaqiijiyay inay burbureen ka mid ah waddada isku xirta labada isgoys ee X guriga shaqaalaha iyo KBB ee degmada Hodan. Sidoo kale waddada isku xirta isgoyska Bakaaraha iyo Dabka ayaa la sheegay inay waxyeelo u geysteen daadadkii ka dhacay caawa, isla markaasina aad u xooganaa. Hase yeeshee, waxaa la leeyahay roobkani waa roobkii ugu xooganaa muddooyinkii u dambeeyey oo sidaan oo kale caasimadda u dareento. Roobkan xoogganaa oo galabta ilaa caawa caasimadda ka da'ayay ayaa yaraaday caawa abaara 9 fiidnimo, inkastoo ay weli si goos-goos ah u socdaan iyagoo mararka qaarkoodna xoogaysanaya, waxaana laga cabsi qabaa in khasaare nafeed iyo mid maal ah ay ka dhashaan roobabka ay sii kordhaan. Hase yeeshee, waxaa la leeyahay waa roobabkii ugu xoogganaa muddooyinka u dambeysay ee caasimadda ka da'ayay. Waxaa la leeyahay qaarkood roobkani oo kala muddooyin waxaa ugu dambeysay 12 sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca oo kulan ka leh jadwalka uu soo saaray guddiga magacaabay dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada galmudug, wararka laga helayo caawa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa sheegaya in xarunta Inji ee kulan degdeg ah lagu socday hoggaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca. Kulankan ayaa sida aan xogta ku xilnay loogu hadlayaa arrimo la xiriira soo xulista baarlamaanka cusub ee galmudug, jadwalka doorashada galmudug oo maanta soo saareen guddiga farsamada iyo maamul u dhisidda galmudug ee ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ku sugan xubnaha kale ee Macalin Maxamuud Cabdirasaaq Al-Ash'ari iyo Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah guddiga farsamada iyo maamul u samaynta galmudug oo uu horey u magacaabay Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wararka qaar ayaa sheegaya in hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca laga yaabo inay go'aan ka soo saaraan jadwalka doorashada ee maanta la soo saaray ee heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga ay dowladda magacaawday ayaa jadwalka doorasho soo saarin iyadoo aan xal buuxda laga gaarin khilaafka u dhexeeyey dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca oo khilaaf aad u xoogan kala dhexeeyey. Haddii Ahlusunna ay ku gacan seerto jadwalka maanta la soo saaray ama ay iskeed u magacowdo jadwal doorasho oo u gaar ah, waxay ka sii dari doontaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa
galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri warbixinta. Qasayaasha wixii wara kasoo kordha ayaan dib u daawo doontaan daawadayaal. Calansida member ka mid ahaa oo nala joog. Dhinaca kale, xildhibaan Faqi oo si xun u garbaashay madaxweyne Farmaajo islamarkaasina ku sheegay inuu rabo qodob muhiim u ah dastuurka islamarkaasina ku qoray inuu hawada ka saaro, wuxuu yidhi haloo kala gar qaado madaxweynaha iyo qodobka 89-aad ee dastuurka ku meel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Faqi oo ka mid ah mudayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa ka hadlay doorashada 2020 gaar ahaan damaca uu sheegay inuu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya oo doonaya inuu dib ku laabto islamarkaasina oo 4 sano oo soo socoto dib u haleelo. Fiqi ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo uu qaaday tallaabo kasta iskuna dayay inuu bedelo qodobka 89-aad ee 89-aad ee dastuurka oo qeexaya nooca doorashada madaxweynaha Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxweynuhu sharciyeeyay xildhibaano ka tirsan labada gole si uu ugu qanciyo qorshe balse uu ka waayay wax taageero ah. Haddaba warbixinta uu soo qoray xildhibaan Fiqi ayaa sidatan u qorneed haloo kala garqaado madaxweynaha iyo qodobka 89-aad ee dastuurka meel gaarka Soomaaliya. Qodobka 89-aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dalka oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u qoran yahay sidatan ayuu yiri: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in ay doortaan labada gole ee baarlamaanka oo wada fadhiya, waxaana guddoominaya fadhiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu muddadii 3 sano ahayd ee uu talada hayay ka shaqaynayaan sidii oo isagoo waddo sharci ah u soo marin uu u bedeli lahaa qodobka 89-aad. Xildhibaano waa shiriyay waqti badan hindise sharciyeedka doorashooyinka, waa ku soo qortay guddoomiye labaad aqal, iyo baarlamaanba waa qalqaliyay. Guddiga dib u eegista dastuurka wuu kala fariisiyay wasiirkii hore ee dastuurka wuu kala hadlay, ugu dambeyntiina xoogaga wadaniyiinta oo qura ayaa ku raacay, ayuu yiri. Madaxweynuhu ilaa iyo hadda wuxuu ku qancila yahay qodobkii dastuurka ahaa ee uu ku yimid haddii uu rabo inuu mar kale soo tartamana inuu uu waddadaasi raaco haddii uu madaxweyne Farmaajo uu ku qanci waayo dastuurka dalka islamarkaana sidaa ay ka go'an tahay waddada keliya ee u furan waa ku dhawaaqidda afgembi military dastuurka dalka oo uu laalo iyo golayaasha baarlamaanka oo uu kala diro subaxda xigana xoogga wadaniyiinta ay bannaanbaxyo taageero ah bannaanka ugu soo baxaan iyagoo ku dhawaaqaya cimrigii jirow jira cayaanka hay weligaa hay ayagoo ku jiro ayaa laga yaabo, ayuu yiri xildhibaan Faqi. Dhar aad gadanayso ama tolinayso waad isku cabiri kartaa sidaa jeceshahay, laakiin ma dhici karto wali meel dastuur dileed oo uu hal qof ku fakaro inuu isku jimeeyo kadibna damaciisa iyo hawadiisa layskaashiyo, ayuu yiri. Madaxweynuhu waa inuu imaansadaa dastuurka dalka, weliba waajib ayay ku tahay inuu ilaaliyo waayo dhowrista dastuurka iyo shuruucda dalka, ayuu horey ugu dhaartay, ayuu yiri xildhibaan Faqi. Qasayaashee, hadalkan xildhibaan Faqi ayaa dad badan aad ula yaabay, islamarkaasina qaarkood ay soo dhaweeyeen, qaarna ay dhaheen mucaaradnimadii ayaa ka batay. Halkaanaga daawanaysa waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaranku meel kufur oo daa wararkii ugu dambeeyay waxay. Dhinaca kale, haddii aan u xigo jadwalka doorashada galmudug oo lasoo saaray wasiirka arrimaha gudaha oo soo shaaciyay xilliga ay dhacaysa madaxtinimada doorashada galmudug islamarkaasina muran badan halkaasi soo jiitamayay ayaa iminka lasoo saaray. Guddiga doorashada dowlad goboleedka galmudug ayaa shaaciyay jadwalka xulista baarlamaanka iyo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug. Guddiga ayaa u asteeyay 5-20-ka oo bari ah bisha 8-20-ka bishan inay noqoto waqtiga la xaqiijinayo odayaasha dhaqanka maamulka galmudug, ayaa lagu yiri. Asayeeshee, qodobkaasi ayaa ah qodob xasaasi ah maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 5-20-ka, ayaa lagu yiri. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in 9-20-ka ilaa 9-ka December lasoo xuli doono xildhibaanada maamulka galmudug oo dhammaystiran, isla markaasina ay dooran doonaan madaxweyne. 10-ka ilaa 12-ka December ayaa la sheegay in howlgalka doorasho
la doonayo baarlamaanka galmudug halkii 13 ilaa 16 la dooran doono gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi oo dhameystiran. Ugu dambeyntii guddiga ayaa 17 ilaa 23 Desembar uu cilaamiyey inay dhici doonto doorashada madaxweynaha galmudug hase yeeshee lama oga cidda noqon doonto maadaama dowladda nabad iyo nolol ay wadato mid u gooni ah hase yeeshee qaarka kalena mucaaradkani ay wataan. Siyaasadda galmudug ayaa muddo badan soo jiitamaysay walow saaka la sheegay erga uu diray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ahlu sunna wal jamaaca oo ka biidiidan inay is hor fadhiisteen kadibna fashil ku soo dhammaaday. Lama oga doorashada halkaasi ka dhici doonta inay aqbali doonto ahlu sunna wal jamaaca oo halkaasi 60% ama 70% awoodda haysata galmudug. Hadiyeeshee lama oga waxa soo bixi doona halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media. Fadlan subscribe.